madaxweynaha dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen in weli wafdijay oo ku sugan degmada Wajeed ee gobolka Bakool iyo weli booqasho ka seedeenaha suuqa weyn ee degmada Wajeed odayaalka dhaqanka dhalinyarada oo uu sii muddo kala sheehayay gudaha magaalada Wajeed iyo weli sunta badan kula sheekaysay madaxweynaha xaaladda degmada Wajeed ee gobolka Bakool. Wasiirka wasaaradda arrimo gudaha dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar oo qeyb ku hayay wafdiga madaxweynaha dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba uu sharaxay booqashada galabtoon. Oy booqasho rasmi ah ka kooyay degmada Wajeed ee gobolka Bakool wafdi uu soo hoggaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo ku mid ah xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, saasoo kale xubno ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo waxa ku jiray meel raay deegaan ahaan reer Wajeed, saasoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin shalay duun maamulka gobolka degma sidiisan labada socotaan si aragtay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Maxamuusa Kadegi airport-ka Wajeed meelahan dhow ay siiyada dadka bulshada maadaama aydan ka faraxsanayn in madaxweynaha booqdo iyo in ku mid ah booqashooyinkii koray qof mas'uul ilaa heer madaxweyne ka kooyay degmada Wajeed oo in muddo sanin suurta galna anay madaxdi wadanka booqasho ka kooyan booqashadan oo ilaa qaadato doonta muddo lama maalmoode sidiisan wada aragahay tan madaxweynaha wayba bulshada qaybo jashalda duunka la kulmahay magaalada dhaqtiye mayba taas kumid ah ta dhiirigelin madaxweynaha sameeyahay bulshada anis dhalinyarada ciyaartooyda garoonkan ka seeda banoono meel raaxa la ciyaara saasoo kale bulshada meelihii ka shaaha waraabay oo booqashan ka kooy odayaalka la kulma wayba farxad weyn ay taa dadka bulshada reer Wajeed oo fikrisho iyo baahiyaal jo si toos ah madaxweynaha ka gudbiyaaya booqashada madaxweynaha way kumid ah ta booqasho socota muddooyinkiin ka dambe ilaa doorashadiisu dib oo uu ka maray guud ahaan degmooyinka koonfur galbeed Tunisiyeedka degmo oo dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ka koobanta taas oo ay baahiyaha degmooyinka ku jira madaxweynaha ka madaxweyne ahaan anis si shakhsiyan ay bulshada la kulma waana u sahan ku ogaada taasoo walbadan ku bedelahay degmooyinka soo booqashada ku seedi ani mashaariic badan may lahay madaxweynaha may dar ku anfuro dhagax dhig badan mashaariic la ka sameeyay taasoo dhiirigelinay bulshada qaybo jashal doon saasoo kale madaxweynaha anis way ku mid ah degmooyinka booqashadu ka marahay ani bulshada caalamka iyo indhaha caalamka ka jeedi degmooyinka Wajeed meelaha go'doonsan oo may lahay bulshada nolol idinka adag ba ku mid ah oo saasata bulshada idinku isku faraxsanta nolol iyo isku socota laakiin adduunkana way ku aaminsan meelaha lan seedo kor madaxweynaha kooyowshay degmooyinka noocan oo kale oo hay-adahanka dhiiridaan mas-uuliyiinta ilaa heer federaalan kooyana may ku mid ah taaniisu ka dhiirigeli bulshada caalamka iyo hay-adaha iyo mas-uuliyiinta ilaa heer federaal aniga kooyan u saamay lahayd taasoo kale saasoo kale ayaamiyinka dambe way dhayfataadi iyo roobab culus magaalooyinka ka qubadi taasna way ku mid ah booqashooyin madaxweynaha aniga soo gaada dhibaatooyinka iyo dejisati roobabkaas markan aydan ka faraxsanyi insha Allah ta'ala baahiyaha wasaaradda shal duun oo dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya bulshada si toos ah la xiriiri doonaan wafdiga madaxweynaha ku mid ah warar soo qaadan doonaan insha Allah way rajayn doonaa isbeddel badan anti koy doonaa Ahmed Ibrahim Buule telefishanka iyo raadiyaha dowladda koonfur galbeed degmada Wajeed ee gobolka Bakool.